tan maaha waa hooyo soomaaliyeed inaad marada ka ridaan maaha waa hooyadaa oo kale waa hooyadiin oo kale mas waxaa jeceshi mar walba labada qof oo isdagaasho mas maamo soomaaliyeed in hadalkeeda la buunbuuniyo la qaadqaado asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu asxaabta waa idin salaam meel ba adduunka ku jirtaan youtube janalka aad daawanaysa walaalaa qalbiga waayo kusoo dhawaada muuqaal cusub bliista janalkan ku cusub subscribe na saarada hubna jirtana waa maadsan tahay kulanta muuqaalkan sidaa hordhicaysa ama timelit sidaa kasoo aragta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta safiir tusmo dad badan ee kasoo wada hadleen oo buunbuunnayna arkay maasha allah tabaarakallah laba arrinaan rabaa inaan ka hadlo labada arrin waxaan kaga hadli rabaa xataa midna waxaan u sheegi rabaa youtuberada soomaaliyeed midna waxaan u sheegi rabaa maalweynta muuqaalada mar walba daawanayso horta anaga hadaa soomaalinaha mar walba waxaan jecla inaan muuqaalad xun waxyaalaha negatifeka oo buuq iyo xasaasi inaan buubuunno kor uqaadqaadno aan ka sheekeenno horsan hadla waxaa waa horta youtuberada hadda youtuber anagna waa wada nahay laakiin waa la kala fiican yahay qof walba hami iyo talenti horta meesha kusoo galaa youtubeka youtuberada mid aan idin sheega horta maqrib ay tahay marka youtuberada arrinta u sheega waxay tahay mar walba waxaa jeceshiin waxyaalaha negativeka inaad buubuunisiin safiitismahaas maalmaha dhan awoodin ayaamlad waxay safiitisma ninka isku dhac nin baa video ka duba muuqaalkaas safiitisma loogu hanjabay sanway war talentigin aawe mas waxaa jeceshiin mar walba labada qof oo isdagaasho mas maamo soomaaliyeed in hadalkeeda la buunbuuniyo la qaadqaado safiitisma waa hooyadeenoo kale waa qof marwa ah qof kale waa jeclaan kara qof kale waa guursan kara qof kale been ushii kara marka idinka maxaa laga rabaa maxaas idinku aad inaa arrintaas kaga noqotaan inaad buubuunisaan maaha waa hooyo soomaaliyeed inaad marada ka ridaan maaha waa hooyadaa oo kale waa hooyadiin oo kale ma qofku waxaa kalifaysa inuu social media dambanisu soo istaagin hadda arrinteeda way dhamaatay way baxda aragaysa maraykan iskaadda warkeeda waa damay haddana waa kana muuqaalkana buunbuuninoysiin marka soomaaliya inika inta idin racna sidoo kale qaasatan youtuberada soomaaliyeed walaali saas maaha youtuberaan nahay talantigeena haddaan weyn waxma soo gelina meeshaan laakiin idinka waxaa wa untaa kafanantiino waxaa gelisan rabtiin unta ma fahanteen marka walaaliyana saas maaha saa maasa wax ka bedela kale soomaaliya weynta daawanaysa muuqaaladeeda waa jeceshiin waxyaalaha xun inaad buunbuunisaan waxyaalaha khayrka faafiya annagaa khayr idiin wadno ummadda muslimiinta khayrka wado meelaha la taataagan khayrarkooda faafiya safiitusma safiitusma mahe safiitusma camalaan ka dhiganna dadka isku dhedhegan ninagtis isfureen waxaas wax laga hadla maaha dad waaweynaatiin soomaaliya waa daawatiin muuqaalada waa fiirsatiin indhaa leediin indhiina idiin macalin walaalayaalo waxyaalaha khayrka faafiya waxyaalaha negatifeka iska dhaafa waxyaalaha positifeka dadka la wadaaga muuqaalada quruxda commentiyada sida qurxbaan aan ka soo bixiya marka walaalayaal bil ramadaan waaye han iska deyno waxyaalaha xun aan raadinayno wanaaga aan ka raac dhanka wanaaga aan u badino wax walbo khayrka aan u badino war safiitusma maalin walba inaan kasoo hadlaa maxaan kasoo hadlaa bila alas wax aqli gala ma aha youtubada inaa ifajeena idinkana soomaali weyn idinkana dadka baraha bulshada daawado waa maadsantihiin dadka waqtiga gelisan waa daawataan aadaa u maadsantihin sida quruxdooda markaan iska daayo wax fiican maaha waayo aniga maalmaha waan iska xanuunsan alxamdulillah rabbilcaalamiin waan caafimaad qaba hadda alxamdulilah sidoo kale waa dhaamaa tan kale waxaa raa inaan isha arrintii hawshii ma joogsanin waa bilaabaya insha allah tacala comeback anaa xanuunkaas ayaamaan la jiifay alxamdulillah ilaahayna caafimaad waa isiiyey maamadii hawsheedna beri wixii ka dambeya insha allah tacala geli rabnaa isla maalinta saarana isla hal maalin ay qaadanaysa hawshaa sidan loo sheeg insha allah tacala idan waa dhameynaynaa aada u maadsantii sida qurux badanna waxaadintii waxyaalaha qaarka la buunbuuna iska daaya waxyaalaha fiifiicanna lala yimaada social media youtuberada kulli waa wada daawanaa waa kuwad xirannahay talentigeen aan la imaano meesha waxyaala qurux dadka qancin aan usoo bandhigno iska daa hadalkan kadib safiitusma safiitus birina caashii cali kalas dagaal adan suuqa qaadanaysiin maaha war annaga dhexdeen yaan isku mashquulinay maxaa lahay talentiga aan la imaan social media dadka waxyaala qurux baa loo soo gudbiyo aada umaasada insha allah tacala dadku baabana faahfaahintii mar walba weydiina faahfaahinta weydiinaysa hoostas waaye waa igala soo xiriiri kartaan aada umaasaa ku cajisa kuu jida iska leegaray haddii sii daawateen asxaabta la sida aada umaasada insha allah tacala intaan muuqaalka kuu mudano waxaa idinka tegaa sidaasii nabadgelyo.